Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan idin salaamay meel kastaad joogtiin. Waa maamul Soomaali. Baryahan ismaanaan maqal. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Zeynab Sheekh oo ah Zeynab Sheekhaali oo ah gabar aan magaaladan wada deganayn oo wiilkeeda ku geeriyooday. Magaaladan Edmonton lagu dilay. Video wiilkeeda laga duubay magaalada uu dhex yaacayo waqtigeena la dilayay aad iyo aad arintaa aad bay ii damaqday. 3 maalmood waa waxaanan usoo galin mediaha. Waxa weeyaan ma fiirsantii videoga, laakiin qof baa soo diray marka la iga sheekeeyey sida uu yahay hooyaan ahay. Maxay ahayd tooy, qalbigayga aad buu u rugmaday. Zeynabna waan aqaanay, caruurteedana waan aqaanay. Zeynabay, Ilaahay waxaan kaaga baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbiga ku qaboojiyo. Yaan Ilaahay kaaga bari, wiilkaaga Ilaahay baa ku siiyey, asagaana kaa qaata. Wixii wax dilaa waa Ilaahay, wixii dadku siiyaa waa Ilaahay, wixii cishtaana waa asaga. Sabab cid walba ha looga soo dhigo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa wixii qalbiga Zeynabay inuu ku qaboojiyo. Wiilkaa wixii dhibka u geystana Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu dulmigooda soo qabto. Magaalada Edmonton waxay noqotay kawaankii lagu dilayay wiilasha Soomaaliyeed. Ma garanayo. 2 wiil oo kaleete waxaa la leeyahay waa isbitaalka mid baa ku jira, mid baa la dilay. Anigu warba kama haynin inta hore oo dhan. Subxaanallah. Magaaladan Edmonton ilaa 2006 ilaa maanta waxay noqotay kawaankii lagu dilayay ilmaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kasta caruurta Soomaaliyeed joogaan, Ilaahay inuu wiilashaan daba qabto. Waxa weeyaan wiilasha Soomaaliyeed is hard. Waxa weeyaan markaad ilmihii inta koriso, markaad usoo hanqaltaagto, ku soo kaco amar u yimaado oo gacan bini aadna uu sababsado, waxa weeyaan waad qalbigii baan hakanaynin. Waxaan aad uga xumahay, waan aad uga xumahay. Waan Ilaahay ka rajaynayaa in la soo qabto. Dadka fiidiyowga ka duubayay wiilka ee aan caawin way badbaadin kareen naftiisa, inkastoon qofkii tiisu gashay ciduna badbaadinaynin. Dadka af Soomaaliga ku hadlaya ee wiilka duubayay isagoo daalaa dhacaya, ee aan ambalaas ugu yeerin, ee aan wiilka caawin, waxa weeyaan waa wax aad u foolxun, waana wax jirka bini aadnigu laga xumaado. Wallaahi oo billaahi fiidiyowga ma arkin, laakiin markii la ii soo diray oon dadka arkay iiga sheekeeyeen, waxa weeyaan waxaan noqday. Qalbiga ayaa aad ii xumaaday hooyaana, Zeynabna waan aqaanaa, ilmahaasna iyagoo yaryar baan aqaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa Zeynabay, Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilkaaga asagaa ku siiyey, asagaana kaa qaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay wiilkaagi Ilaahayba oofsaday, Ilaahay inuuna iimaanka kuu sugo oo miyirka kuu sugo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xasilooni qalbiga ah inuu ku siiyo, asagaa xasiloonida qalbiga ah bixiya. Hooyooyinka reer Edmonton iyo meel kastay hooyooyinka Soomaaliyeed degan yihiin, waxaan ka codsanayaa in aan isku nimaadno oo aan tashanno. Waxaan haddaynu maalin walba mid baa la dilay, 2 baa la dilay, 3 baa la dilay, ilaa annagu aan isbedelno, isma bedelayso. Waxaa dhimanayaa waa wiilashayadi, waxa isdilayaa waa wiilashayadi. Waxaani ma ahan wax normal ah, ilaa annagu aan isbedelno oon wiilashan kii wax dilayana jeelka geyno, kii kaleetana kuwii kalena aan kala badbaadino. Waxba ma suurtagalayaan. Booliisku guryahayaga ma joogo, guryahayaga annagaa joogno. Ilmahayaguna waxay haystaan, waanu ka warhaynaa. Inkasta oo aadan ilmahan aynaan inagu xukumi karin, laakiin cunuga dembiga gala haddii la qabto sidii gabadhii London, oo wixii aad ka tari karto aad ka tarto, wixii aad ka caawin karto annagiyo dowladdu aan wada shaqayno. Waxaan u malaynayaa wax badan intaanay dhib ku dhicin inaan wax kala badbaadin karo.
haweenka hooyooyinka reer edmonton edmonton waxay noqotay meesha ugu xun oo kawaanka wiilasha soomaaliyada. Meeshan waxay naga qabtaa boqolaal wiil inaan isku nimaadno oo aan tashanno oon 15 community ee qabiilka ku dhisan aan iska bedelno oo aan community hooyooyin community aan dhisamaysano oon hooyadu dhibka gaaray iyo hooyooyinka dhibku gaaray iyo hooyooyinka wiilashu ka dhinteen iyo kuwa ay ka xiran yihiin iyo kuwa iyagoo annagoo dhan aan iskaalmaysano oon isweeshino oon istugsano oon xiriir samaysano oo gruub hooyooyinka idmatoon la yidhaahdo aan furano. Aad bay important u tahay hooyo kastay ama London joog ama Ontario joog ama Toronto joog ama Minneapolis joog ama Ohio joogay inaad isku tagtiin oon hooyooyinka aan isbedelno oon isbedel samayno waa wax loo baahanyay. Ilmahan abaaro iyo quxunti iyo dhib baan kala soo carar iyo yaan la dilin iyo xabad. Mar alla saanu kurinayno subax walba gaari faana ugu sidoon iskuul u geynayno markay soo koraana ayagibaa istilaya amarkan iyo habaarkan meelu nooga dhacay ma garanayno. Hooyooyinka soomaaliyeedow aan iswareysan aan iswareysano oo aan gruub gruub magaalo kasta isku nimaadno oo aan si daacada oo dhaba ilmahan dhiiggooda intay dhimatay ma soo celin karno laakiin inta nool wixii aan ka qaban karno waa inaan tashanno oon dowladdana la shaqayno waayo intii la dili lahaa in la xiro ayaa nooga ron oy jeelkooda wax ku soo bartaan jeelkooda ku kala badbaadaan jeelal kala duwan dowladda aan weydiino in lagu xiro rehabilitation yuu jeelku u noqonaya si naftiis naftooda loo kala badbaadiyo. Adduun waagi baryaa warkiisu la imaanaya hooyada wiilkeeda la dilay iyo midda uu ka dhintay iyo midda gabadheedu ka dhimatay iyo midda xanuunsan iyo midda faqriga ah ee caawo waxay siisay dabka ugu shubta aan haynin midda xaamiladee lagu furay midda caawa keligeed 10 cunug korinaysa gacanteedana aanay wax ku jiran midda xanuunsan ee caafimaadkeedii aanu wanaagsanayn hooyada aan awlaada la siinay awlaad la-aanta ka fakareysa midda faamiliga ku dhiban midda guurka ku dhiman midda eeliyadeeda ku dhiman hooyooyinka soomaaliyeedow ama dal joog ama dabad joog adduunka meel walba ilaahay baa iska leh. Adduunkaana maalin baa wixii lagu qoray ayaad maraysaa geeridaad maraysaa faqrigaad maraysaa xanuunkaad maraysaa waxaad maraysaa family problemka waxaad maraysaa guur ishuuga waxaad maraysaa caruurtii oo saad rabta aad ka weydo wax badan ayaad maraysaa. Wax kasta ood adduunka marayso adduunyada waxaa jiro wax aad kontrooli karto iyo waxaadan kontrooli karin. Wixii dayac kaaga yimaadood adigu wax dayacdo waxa weeyaan waad isku canaanan kartaa waadna hagaajin kartaa laakiin adduunyada waxaa jira wax badan waxa dhacaya sida u badan ma kontrooli karto. Haddaad istiraado wixii siday u dhaceen maxay u dhaceen maskaxdaada ka tirtir kama baaba'aya. Marka aad muddo joogto aad adduunyada is aragtaan hawsheeda oo maalinba markaad tiraahdo maanta waa hagaagsantaad waa dhammaystirtay haddana berri meel kale ka furfurato berri meel kale ka furato berri geeridu timaado berri wareer ku yimaado berri faqri u yimaado berri xanuun ku yimaado waxaad fahmaysaa adduunyada ma kontrooli karto waxa dhacaya mar walba waxaa ku imaanaya dareen dareenku waa marti ama fiisator marmar iyadoon waxba dhicin baad iska dareemaysaa saad niyad xumo niyaddu kaa jabaysaa aad murgaysaa guurkii baad ku murgaysaa caruurta marmar saad rabta aad ka weynaysaa faamiliga ku dhalay faamiliga ku qabay baad marmar saad rabta ka weynaysaa
caafimaadka baad maraabsad rabta ka weynaysa, dhaqaale la-aan baa marku haysa, ood ka murgaysaa, ood ka warwaraysaa. Intaasoo idil mar caruurtaa ka xanuunsanayso, waxaad baranaysaa waqti fara badan adduunyada oo noloshayda wax ka soo maray. Waxa weeyaan and especially faqriga iyo geerida labadaba aad baan waxuga aqaanaa u soo maray. Haddana wax aad la qabsan kartid ma ahan. Mar alla markay waxa kugu aan adduunka hawshiisa kugu timaado, marnaba laba qabsanaysid, mar walba waa warwar iyo fakar wax kugu cusub. Wixii maanta aad slide waa isku ka hagaageen oo meel kale ka bilow ayaa laga yaabaa haddana meel kale inay ka furato. Caruurtii saad u koronaysad u leedahay maantay kuu koran ood ku nasanaysaa ayaa laga yaabaa xagga kale inay wax iska gadiyaan oo noqoto ilmihi in la celceliyo. Dhaqaalihii saad u leedahay maantaad wax isku keensato, waxbaad hagaajisato, waxbaad safkaraysataa, laga yaabaa wixii o dhan inay kaa khasaara. Haddaba adduunka waxa dhacaya ilaahay ayaa qadaray, mana joojin kartid. Adduunyada wax kastoo kugu dhacay nabi muuse, nabiyada ilaahay baa lagu soo tijaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaad nabi yuusuf fiirisid noloshiisa, waxay ku tusanaysaa dhibka adduunka. 8 sano isagoo jiro, walaalihiis isaga la dhashay ayaa ceel ku ridaan oo ka masayray. Aabihiis isaga dhalay ayaa indhabeelay daraaddiis. Hooyadii isaga dhashay ayaa dhimatay isagoo nogay. Ceel salkiisa lagu tuuray, waa ka soo baxay, islay fari buu maray, waa la gatay. Haddana wuxuu maray in naagu nabsato oo xabsi dembi aanu gelin layska xirto ummadda xirnaada. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba dhinacii kaleu ka bedele, waa hawshu asagu wato. Ilaahay qof loo malaynaya inuu dhintayna asagaa nooleeyo, qof xoog badnaana asagaa dilo, qof faqrinimo dhibtayna asagaa ka saaro, qof dad la-aan dhibtayna asagaa ka saaro, qof reer buuxaana asagaa xagga kale ka gediya. Marka aad fiiriso nabiyuna ayuub calayhi salaam, walti, xaas, caruur, wax kasta waa la sii, caafimaad wax kasta waa haysta. In the same time wixii oo dhan waa laga dabagediyey, imtixaantadii laga qaaday oo wax walba laga qaaday, waa sida gabadhii isku soo hareen oo caruurtii laga qaaday, ayuu haddana caafimaadkii laga qaaday oo jirkiisa ha noqoto wax uu xirigalo oo ku dhaariyo marigaa soo baxay intaa wadniisii carabkiisa ka ahayd oon tukade ilaa bini aadmiga magaaladii dhan layska fogeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala haddana waa soo nooleeyey. Marka xadiisyada ilaahay marka aad dhegaysato ama qur-aanka, waxaa soo istooriya waxaana loola wadaagayaa waa in aan aragno, aan fahamno wixii nabiyada ilaahay ku dhacay, annagana waa nagu dhacaya, waa marayna. Haddaba adduunyada nolosha wax badan markaan soo maray, waxa aan bartay wixii imanayaaba ha imaadeen. Markii u horreysay wax walba waan isdeedsan jiray, waxaan dhihi jiray say ku dhacday, ma dhici karto, ma yeeli karto. Markii dambe ilaahay saan waa ilaahay baan baryay, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey iimaan ama samar. Waxaa noqda marka adduunka wixii imanayaaba ha imaade, faqrigu ha imaado, dheregtu ha timaado, xanuunku ha yimaado, dhibka caruurta ha yimaado, dhibka ninku ha yimaado, dhibka faamiligu ha yimaado, caruurta xanuunkoodu ha yimaado, wax allah wixii adduun challenge imanayo, wixii allah keenaba alxamdulillah. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إله الصقر، إله الصقر، إله الصقر. وحان مركب برتاي وحلا يراد بيشن أما وقتكو وكهيل قرية وقتكو وكهيل قرية وحان قاري هير أدون كمر مر بكيس انتو إقابتو وعليسكو إقابتو وحان سمية
sida aan dareemayo iyo waxa aan feel gareynayo saacadaas si aan sida aan dareemaya waxaalada aan markaa ku jiro laakiin nafsadayda naftayda qofka aanahay ee lala xisaabtamayo mar walba waxaan arkaa anoo wadnahayga taabta inuu wadnahayga garaacmayo marka niyaddu iga jabto niyaddu iga dhimato aan israada adduunka maanta soo xirxirin waxaan taabtaa wadnahayga ama waxaan taabtaa inaan neefsanayo ayaan dareema marka aan dareemo wadnahayga boodboodkiisa ama aan dareemo inaan neefsanayo markaas ayaan dareemaa weli nafti waa noola weli waxa naftii anigu aan lahaa ee aniga ee ahayd waa joogtaa weli nafti waa joogtaa naftan waa lala xisaabtamaya naftan waa la imtixaamaya naftan ilaahay riisan buu halkaanu keen ilaahayna wuxuu kuu qorsheeyo wax ka qaalisani ma jirto maybi markaas inaadan jeclaysan oy ku xanuujiso sidii noloshayda aan soo maray laakiin waqti marka aad joogto ayaa dareemaysaa ilaahay wax kas ka watay isaga dhallinyaradan hadda naga saqeyre naga dhimanaysa aan ka warwarayna 20 jirada ah annaga markay naga tagaan aad bay caloosha noo xanuunaysaa wiilkaaga kuu sii muuqdo halkaa kuu cad oo kuu soo koray qoorto intaa la eg tahay but in the same time waxaad ka fakaraysaa adduunka wiilku markuu 20 jir yahay dembigiisu waa 5 sano ama ka yar weli waa qof yar ilaahay subxaana wa tacaale waxaa laga yaabaa inuu u wado ehelo khayr oo ugu talagalay wiilasha inay jannada tagaan oo xoolo ay ku noqdaan oo janno loo rarayo adduunka dhibkiisa laga rarayo janno firdowsa loo rarayo adigu wada xanuunsanaysaa laakiin waxaa laga yaabaa ilmaha inay sidaasi u qayroon tahay oona laga yaabo ilaahay subxaana wa tacaale inuu kuusii kaxeeyo adna ka daba tagto oo adoon filaynin aad aragto ood adiga wiilkaagii noloshan waa tambareer waa waqti yara nolosha dambe aad is aragtaan ma ogid ilaahay wuxuu meel ku hayo laakiin marka aad marayso laydin kala qaadayo xanuun waxaad dareemaysaa qof aanan marin una dareemi karin qof aan soo marin una dareemi karin ilaahay waxaan ka baryahayaa hoyooyinka wiilashooda hoyooyinka wiilashoodu ay ka saqiireen ilaahay waxaan ka baryahayaa samar iyo iimaan wanaagsan inuu ilaahay siiyo wiilashoodana janno firdowso inuu gooyo aan wixii dhacaya waqtigu wuu ku hiilayaa mar walba sibaad dareemaysaa sida nabarka oo kale qalbiga meel hadduu nabarku ku dhaco iskaarku ama nabarkii calaamadiisii weligaada way kugu oolaysaa jirkaaga kama baaba-ayso laakiin way soo bogsanaysaa mar kasta xanuun kastoo kusoo mara nolosha ama dhib kugu dhaco waqtiga ayaa ku hiilaya ayaa ku bogsiinaya waqti baad u baahan tahay wixii shoog bay kugu noqonaysaa markay kugu dhacaan waa inaad marka waqti bay qaadanaysaa inaad bogsato oo aada wixii accepti garayso kama bogsanaysad laakiin waxaad ogolaanaysaa waxaan wixi kuu qadar inay tahay inaadan waxba ka bedeli karin sidan ilaahay inuu ugu talagalay adduunka isagu leeyahay clearly sidan ugu talagalay waxaana inuu wax ilaahay kuu qorayood maraysay uu yahay waxbana aadan ka bedeli karin marka waqti bay kugu qaadanaysaa inaad accepti garayso ama wiilasha ha noqoto ama ha noqoto waxa ugu badan adduunka kusoo mara waxa ugu xanuun badan waa geerida waa geerida also waxaa iyaduna xanuuna hooyada ilmaheedii hortaagan yahay oo aanu dhiman aanu noolayn oo ama mayd ama meel u yaallo unu ka kici karin amba lagu ku imtixaaman tahay oo ilmihii oo dagaalamaya oo ordaya oo aan isagina wax qabsan karin ayadina ay ku dhiban tahay adduunkana qofka wax ka qabsanaya uusan ahayn aaqarana qofta aaqarana una jirin adduunkina una jirinu adduunkina joogo qofka adduunkiina ka maqan yahay iyaduna waa howl kaleet because mar bay geeridu ay xaltaa mar ayuu geeridu xaltaa oo maxay ahaytoo
qofku nolol dhib badan oo cariiri ama nolol adduunka caafimaad la'aana oo dhib badan una waxba qabsan karin intuu ku noolaan lahaa uu meyd meel yaalla uu ahaan lahaa oo qofkan hayaana ku dhib balnaha. Adigana waxaa roon inuu ilaahay ku oofsado. Hadduu ilmahayayna waxaa roon ilaahay inuu oofsado oo ilaahay idin kala furto. Marka waxa weeyaan adduunyada waxaan bartay anigu wax alla wuxuu alla ku siiyo accept kare. Hadday geerdu kugu timaado ilaahay baa kugu keenay, waqti bay qaadanaysaa laakiin alxamdulillah. Hadii ilmuhu kaa xanuunsan yahay ilaahay baa wuxuu ka wato, qayrka kugu jiro wuxuu ka wato ilaahay asaga og, adigu laakiin markaa waa ku dhibaysaa alxamdulillah. Hadii guurka aad ku dhibtooto ilaahay waxay u badantaa wax ka qayr badan inuu meel kuugu ogyahay ama lagu imtixaamayo sabarkaaga, alxamdulillah. Hadii awlaadu tiinaycharkii warkoodu ka yimaado alxamdulillaahi rabbilcaalamiin, hadduu faqrigu ku taabto alxamdulillaahi rabbilcaalamiin, haddii caafimaadkaaga la taabto alxamdulillaahi rabbilcaalamiin. Maskaxdaada haddaad maanta ku fakarto mas ha ka fikir, berigan yaraa waxaan aad u nabcaa unuga baqi jiray bahasha la yiraahdo masaca galeyda adduunka aad baan ilaa hadda waa nabca. Maskaxdayda waqti badan haddaan xasuusto waan gariiri jiray, waxaan isku dayi jiray inaan maskaxdayda ka baxdo, maskaxdayda kama bixi jirin, way kusoo noqnoqon jirtay, habeenka xataa waa ku riyoon jiray, aad baan uga cabsan jiray. Subxaanallah, markii dambe waxaan bartay inaan accepti gareeyo oo normal u arko waxbana aan accepti gareeyo. Xayawaan ilaahay abuurto adduunkeedaas ku nool inay tahay, waa adduunka dhinaceeda ay kaga nooshahay. Markii aan accepti gareeyoon ogolaaday waxay ii noqotay iisi, cabsidii aan ka qabay way iga yaraato. Berigii hore tifiga xataa haddaan ka arko waan sasi jiray, laakiin hadda waxba dhiba iguma hayso. Jas ma jecli laakiin, oo inaan arka ma jecli laakiin waxba dhiba iguma hayso iyo warwar iyo maskaxdayda, because waxaan ogolaado accepti gareeyay wax adduunkan ka jira inay tahay. Marka wax kasta adduunka accepti, markaasaad nolosh stress free aad helaysaa. Wax walba siduu alla kuu abuuray ilaahay ugu xamdanaq. Haddaad ilaadahay ilaahay ugu xamdanaq, haddaad buuran tahay ilaahay ugu xamdanaq, haddaad gaaban tahay ilaahay ugu xamdanaq, haddaad maxay ahayto carab laadahay ilaahay ugu xamdanaq, haddaad lugya gacan laadahay ilaahay ugu xamdanaq. Wax walba marka aad accepti garayso oo aad ogolaato, waxaan bartay inay iisi bas stress marka kuma dhacayo iyo depression iyo isku hadal. Stresska qofka waxaa ku keena waxa adan bedeli karin marka aad bedel istiraado, oo wax walba midda kale wuxuu marka aad nolosha deeriso waxyaaba badan wada nolosha adan qaadan karin. Waxyaabahaas oo idin aqliba alla ku sii waa inaad ka leexataa, waa intaad waxaad ka leexan karto oo xun ka leexo, wixii dhibood ka leexan karto ka leexo. Waxyaabaha qadarta ilaahay oo aadan ka leexan karo markay kugu yimaadaan, naftoo la imtixaamo accepti garay, ogolow, ogolow la saaxiib, ogolow wax walba noloshaada. You don't need inaad waxba ka bedeshid. Waxa weeyaan bini aadamiga qaar baa kugu caayaya maxay ahaytoy ama ku aflagaadeynaya hadday awlaadaada tahay ama hadday adiga tahay ama hadday sidad abu wax kastoy tahay, waxaa lagaa rabaa waxaasoo idili. Haddaad adigu naftaada dadkaasoo dhan waxay dhahayaan ama wixii dadka ka yimaada iyo waxay dadku dareemayaan shaqadaada maan, waxaa muhiim ah sida aad adigu aad naftaada aad waxa ka dareemaysa. Marka isku day inaad nolosha wax kasta wixii aad bedeli karto noloshaada ka bedelood awooddeeda leedahay, waxaadan bedeli karin. Isku day, like for example, dhaqaale yar hadday jirto isku day inaad ka shaqaysato, caafimaad la'aan hadday jirto isku day inaad dhaqtar tagto, maxay ahaytoo haddii dariska kugu xunyahay isku day inaad ka gurto. Waxyaaba badan haddii guurka kugu xunyahay u samar intaad u samri karto, haddaadan u samri karin isku day inaad dee maxay ahaytoy aad sidii kalood xal u aragto aad samayso. Marka waxyaaba aad bedeli kartaa jirto, waxyaabaha aadan bedeli karin waxaa ka mid ah caafimaadkaagu haddaanu isbedel lahayn,
أبا سيدو إلهي كوو أبوري محي هاي توي جيريدا يو حيابها إمانا يو وحاويان وحيابها سويدي أن أولاد دادا فاميليغا آدكا لالاتي وإناد إكسابتي غرايسا ودكو فرح سناتا ودهاب بكون نقطة مركاد وحا أغلاتو ودكو فرح سناتا حتى بني آدميغا كالاتي أغين استهدى كوو نقطة وحبا كاما قاضية بكاس وادسكو كالسنطة وادسكو فرح سنطة وحا مركاد أغلاتو نبات باد هليسا يو نبات باد هليسا تمي نلوشا وحان برطي وحيابا نلوشا إذا آن بري وحان برطي ياريو كام سودو وحالا وحي جماد السبحي بريا وحان شلي سوامري وحان درات سوامري أفكارس وحباق حسوس تيد غيب كامدا لكن واقي بريو وحان واركا ساكا إنان بش ساكا سبحا إنان بش وايو واقا عسبيا أنا نوغي إي بري مليان قثبين أو بري واقا بري وحبادان بانقب سنكرا وعبادي سنكرا أولاد ديدان ودعين كرا محيط وحبان تاري كرا والد كيبان وحتاري كرا الدون كان غير كسو كردين كرا وحبان بران كرا الدون كان مركا الدون يدا انتاد نوشاي وحباد بران ريسا قفكو وحا مركاني أدقا نلوشادو لبكو وحولو كسو مرين وحيكوليين وحادك لكن وحوالبا لبكو وحا او كادقا قف أدادك وحا او كادقا قف إلهي أدو وحا او كادقا أن محي أيتو وحيابها أنيقا هاد الدنيا دا وحا ماج إسي دمقا أنيقا مجرتو وحا نركونا بكاوس مركت سو أركتو جيري جيري دا أنيقا ويلا شايدو وعشر كأوين إيادونكا وحي براي وحان أغادي ناتن واد ورست إيقود عايو جي ورست وحكا بادانا إيقود عايا مجرتو وحكا وين أوتا إيقود عايا مجرتو وان سو أركي أول ريدي نفتايدا أكسابتي مركا قايب كامدي أي قبري قش ووالدكا قبري قالو أدونكا آباي بانو جعلا قبري بو قلي ويلا شايدانو جعلا قبري باي قلي متانتايدا قبري باي قشي مركا جيردو وحيكون نغونيسا wax normal ah adduunka waxa joogo dhan haduu marka nafta aad hayso waxbaad xalin kartaa laakiin the worst thing qofka soo martay waa geerida aan geerida choice ma lihid waad accept garaynaysaa waad murgi waad walbahaari waad warwari end of the day qofkan ilaahi baa lahaa shalay asaga ku siiyay asaga qaat aan waad accept garaynaysaa inaad noolaato qofka la'aantiis هدي أدعاك تاي هدي والدك تاي هدي ولالك تاي هدي أولادك تاي كل نفس دائرة الموت مركة دبكو وحكاو برا برجرية الدنيا إن قف أدادك بكاردك دبكو كمرا وحكاردك وعقل بدن أوعي أرجع دبكو دمار قفكو دب بدن مرو إن دقيسو الدنيا دا gabadha rajanimada ku soo korta een hooyada ay ka dhimato ama hooyalaan iyo abalaanta ku soo korta iyo gabadha hooyadeed iyo abeed ku soo korta ilmaha ku soo kara nolosha way u kala duwan yihiin wayna kala adag yihiin gabadha rajanimada ku soo korta ay way ka adag tahay gabadha hooyadeed la soo korta because waxa ay leedahay waayo aragnimo ayna gabadhan ilahay waxay soo martay nolosha ama waxyaabo badan oo gabadha rajada ah ay muhiim la ah oo inay haysan ayaa gabadhan waxba qiimahooda aanay garanaynin oo waxba la ahayn marka inkastoo jiro gabadha rajooyin oo dhibka intay ku wareeraan wax waliba ay ka qaldamaan marka qof kasta oo bini aadmi dhibka aad maanta maraysid waa lagaaga soo horreeyay waana lagaaga dambaynayaa keliga matid dhib kastoo adiga ku maraayo qof kale u soo maray waxa aad ku moodi kartaa waa inaadan stress isku furin because end of the day including naftaada ilaahay baa iska leh naftaada ilaahay baa leh awlaada ilaahay baa leh odayga ilaahay baa leh waxaad haysata ilaahay baa leh wax aad leedahay ma jirto 10 dabaq milyan dabaq qisadaad adduunka tacabto ood maal damacdo kaligaaba ka falanka galmiga waa ka dhaqaaqaysa wax walba adduunka yaal iyagu sida adduunka u yaal baad adigu ka tagaysaa wax ma qaadanaysaa
adduunka soo sidaan u dhisan baa timid, adoo dhisanna waad ka tagaysaa. Waxaad marka adduunyaa qaraba ku liibaani kartaa, ood ku moodi kartaa samar. Wax kasta reerku in loo samro raba, guurku in loo samro raba, awlaadu in loo samray rabtaa, shaqada aad shaqaynaysaa in loo samray rabtaa, guriga hawshiisu in loo samray rabtaa, bini aadmiga aad la nooshahay in loo samray rabaan, maxay ahaytoy waalidku in loo samro raba, waalaalku in loo samro raba, wax waliba dhibka waqtiga naftu in loo samro, waqtiga dhibka ku maraya samar iyo dulqaad inaad u yeelato ayuu kaa rabaa. Xataa ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta waxaad ku gaari kartaa inaad samarto. Fiiri adduunyadu marka aad u fiirsato, habeenku waa gudcur iyo maalin. Haddii aad rabto inaad safarto, waa inaad habeenkii sugtaa. Mugdiga waa inaad sugtaa, inkastoo dadkeena reer baadiya markay tahay ay ku safri jireen oo ilaahay iska tala saaran jireen habeenkii ay safri jireen oo habeenkii guurayn jireen oo mas iyo wax walba ilaahay iska tala saaran jireen. Haddana dadku inta badan, xataa haddaad reef garaynaysid, qofku wuxuu jecel yahay iftiinka inuu sugo. Abaartu xoolaha laysa, xoolaha dadka ka gura, xoolaha caata uga dhinta, geedaha dhinta, wax walbaa dhinta, maalinta dambe say u sugayaan ayaa ilaahay xoolihii intii usoo hartay iyo dhirtii usoo nooleeya, markaasay haddana naf iyo nolol ayagana noolaadaan ay helaan. Dadka reer baadiyaha waa aad dad u samar badan, maasha allah tabaaraka, aad u samar badan. Marka waxa weeyaan samar, samar adoon. Haddaad rabto ilmo inaad korsato, samar badan bay u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay caafimaadkaagu inuu caafimaadkaagu wanaagsanaado, waa inaad barataa inaad samarto. Adoon waxay qofka kale ku dhacay adigana waa kugu dhici karaa. Hadday kugu yimaadaan ogow hortaaday dhaceen. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa Faadimo basaa kahana qaaday, inta kale oo dhan waa saqiiran, waa dhinta, waay geerida xanuunkeeda Nabiyuna Maxamed baa arkay calayhi salaatu wasalaam. Waatay ku dhahayeen ilaahaygaa jeceshaa hadduu ku jecel yahay muxuu wiilal ku siin waaye, mise muxuu wiilashaada u qaadan yahay? Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa uu dhintay miya. Marka waxa weeyaan imtixaanka waa la isjarabaya. Nabiyuna Ibraahim asoo ilmo yaraa dab lagu riday, aabihii dhalay baa intuu xirxiray yiri ku rida dab ilaahyadayadiiba ka hor yimid sanabta. Wiilkaaga gowrac baa lagu yiri, wiilkiisa dabcayna gowrac ilaahay baa ka badbaaday. Dhig baa lagu yiri samsamka meeshuu ka soo baxayo, xaaskaaga iyo wiilkaaga isaga tag. Waxaasoo idil waxaa diinta laynoogu sheegaya oo nolol la wadaagaya waa inaan samarno oo aan ogaano waxaan horteenna inay soo dhaceen, gadaasheennana inay dhacayaan. Marka nolosha waxaad baranaysaa inaad faraxsanaato wax kastoo nolosha yimaada. Waad murgi, murugtu noloshay ka mid tahay. Waad ooyi, ooyintu noloshay ka mid tahay. Waad gaajoon, noloshay ka mid tahay. Geeri baa ku soo mari, wixii loo dhashayba ayn la dhimanayo. Waxaa ku soo maraysa stress iyo nolosha wax walba. Waxaan baranaya waa inaad barataa wixii allah keenaba, alxamdulillah. Xataa xanuun aday kugu ah afkaagu alxamdulillah, alxamdulillah, alxamdulillah. Waxay taasi kuu fududaynaysaa maalmaha adduunyada nolosha aad nooshahay inaad farxad ku noolaato oo aadan dambaabin, oon iimaankaagu daciifin, oo asaad u qoslaysid alxamdulillah, asaad u leedahay aad gudkaagi ku hoyato. Alxamdulillaahi waa kalmad qaaliya, weligaa ha ilmaamin. Alxamdulillah, mahadsanid. Alxamdulillah, alxamdulillah, mahadsanid. Jasaakumullaahu alkheyr. Weligaa ha ilmaamin, weligaa ha ilmaamin. Qofka mahadnaqa ilaahayna uu mahadnaqa, bini aadamkana uu mahad celiya. Naqo adduunka wax kasta oo ku soo maro, dhibka ku soo maray ha xasuusnaan. Waxaad xasuusnaataa casharka aad ka baratay. Noloshu iyadaa macalina, noloshu iyadaa macalina, iyadaana wax ku baraysa. Haddii aad gadaal u fiiriso wax waliba oo ku soo mara waxbaad ka baranaysaa. Marka wixii aad ka baratay waa wax cashar noloshaada qayb ka mida adag ka dhigaya qof adag, oo noloshaada aad u baahan tahay waxbaad ka baranaysaa wax kasta oo nolosha ku soo mara. Waxaad gaaraysaa heer
wixii alla keenaba aadan ku naxayn aadan ku sasayn alxamdulilah atraado waa adduun adduun waagu markuu baryo wuxuu la imaanayo naftan inaad berri noolaanaynaba ma ogid wixii la marayaba ma ogid berri waxaad ku toosaysa ma ogid in lasoo wada toosaya ma ogid qofkaa ilaahay u xaraysan baata ilaahay bari inuu balaayo iyo shar naga xijaabo laakiin ilaahay wuxuu keeno oo qadar ah waxa weeyaan mar walba adoo accepti garayn doontid iska accepti garee qayr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa asalaamu calaykum.